ما فيلايو دلنيارة الصوماليات ما أنت دي بيدا بي تجي لهاين أي كو عيار لهاين يقول لقى بديي إن إن دحين لها ما فيلايو لكن حمر وكذا عادي وحرمنا إن دولة دو أي تلابر عد ولوغا نكراي كقادو استمر كاسنا لو عرحرو سيب بري كمال أن محوها ودعين وحا فوش وحن لأي شلي كدعا مقادة مقدشو وأيهان دحذان وحان أركاي داد له aan muxuu aha irism wax leeyahay samaynayna oo aan aad u la yaabay runtii shakhsiyadeeda oo yiri muxuu aha in xamar in hargeysa iyo jabuuti ayaan ka samaynayna in irism wax leeyahay anaga Soomaali hadda waxaan rabnaa in la isku keeno Soomaali oo kala tagsan in la isku keenan rabnaa laakiin Soomaali ma rabno oo hadda la kala qaybinayo yaani dhibaatada soo ama waxyaalaha soo galay ama ujeedada soo gashay in hadda Soomaali la kala qaybiyo oo yaani قبيل يعني لا أبوره تاس وحوي دول نمد كم يعني كم كريسو دولة الصوماليتنا وحن أركاي دتك أريماس كهالله وحي يعني حفلة ذكو قبل سنين يعني حط هتلكو يا لحمر دولة دين ويجوكتا تاس نفتر كيد وحوي دولة دوام كل دليل يا نين صومالي كالجويني أو حفلة ذكو قبل سنين يعني عاصمة دي إن يعني دولة دي عندها كده وتو يعني وشرف دره وحليه كرا إياه ذا نفتر كذا إنكورج كرينيسا and وان وتاس وان كجرا and أرين تاس وحيد دل ليس وحوي ووحد and محوها بدل جسحي and وحن ربنا سومالي أو مدة سومالي أو لسو كينيو سومالي صدق يسد حسن أو كلا تكسنه أو لسو كينيو ربنا ما ربنا سومالي لو كلا جحجحيو مدة كلا مركان أوس أوسو دادعو أرين تفوش حن لشلي كذا عذي استاذي مقدشو ان waxay ahayd runtii wax laga naxo en waxaan dhigi kara arintaas waxa ka dambeey dad wax ma garata en ma dhigi karno yaani siyaasad guud wey ma dhigi karno waxa ugu wacan waxa wey waa en maamul goboleedyada calaamada sameystay laakiin federal wali hay calaamadna waa la sameystay yes laakiin micneedu ma aha in lagu qabyaaladeey ma aha waxa wey ciyaaraha sababta loo ciyaaray maamul goboleedyada ay u ciyaarayaan la isugu keenay waxa wey Soomaalidii kala maqnayd 30 sano in la isku bartaan generation ki qabiilka la kala galiyay in aan muxuu aha iswalaashadaan oo ay dhaxgal sameeyaan ujeedada saas ay ahayd laakiin ma hayn in qabiil lagu abuuro dad lagu takooro waa second time oo koonfur galbeed lagu dhagxeeyo iyagoo laga badiyay waliba nin laga badiyay oo asaga naftirkiisa aan oo asaga naftirkiisa tiraayaysan in yaan dagaal iyo dhibaato lagu muxuu daro waxay muujinaysaa wuxuushnimo dadnimo xumo ma filayo dhalinyarada Soomaaliyeed maanta dib bay dhabay tagi lahaayeen ay ku ciyaari lahaayeen iyagoo laga badiyay in la dhaxayn lahaa ma filayo laakiin xamar way ka dhacday dadka maxamed gartada ah ee arintaas ka dambeeya waxaan rabnaa in dawladdu ay talaabar cad oo lagu qarin karo ay ka qaado isla markaasna loo xirxiro si bari kamaal aan muxuu ahaa u dhicin waxaa foosh xun la shalay ka dhacay magaalada Muqdisho aad iyo aad u maasantiin ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bilaa وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس